أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إله مهدي سواي قلين كان هذا أن سميني إلهي ننقو لي أن رجيني أنه مستقبل كان أو نغضمت سيد اللوغو ربي أو اللوغو تلقل نغضونا بكان كان وحوها بكان إيرنا قبي ernadan oo qabi waa incision hernia leeyada waa wax qalliinka uu keenay. Qalliin ayaa loo sameeyay muddo sanad ka hor ah, waxaana loogu sameeyay isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo ay ka shaqeeyaan dadka ajaanibta ah. Qalliinkaas wuxuu ahaa nephrectomy, kelida lagu saaray, sidii loogu talagalay ayuu dhacay. Laakiin faashihii la rabay in la xiro ayaan si fiican loo xirin, marka waa wax iska dhaco inta badan. Laakiin haddana dhakhaatiirta ay aada uga fikiraan, dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo qalliinka, waxaan aada ugu dhiirigelinayaa oon ku waaninayaa weliba in marka dhakhaatiirta ajaanibta ay wax sameynayaan inay la ogaadaan waxyaabaha ay sameynayaan. Badanaa meelaha ay arrimahan ka dhacaan waa isbitaalada private-yada ah oo aanay ka shaqeyn dad dhakhaatiir Soomaaliyeed ah oo ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir ajaanib ah oo wax kontrool aysan jirin. Marka eedadan waxaa loo sameeyay qalliinkaas muddo sanada, waa dareemi kartaa waqti aada u fog maaha, laakiin qalliinka si dhaqso ah ayuu ku soo noqday. Eedadan marka muddadan sanadka ah lix bilood kadibba waxay cabasho ka bilowday in dhinaca bidixda, kelida bidixda ay ahayd ee la saaray, jixdintii la sameeyey ay fulatay. Marka iyada ma dareensanayn, waxay u qaadatay jirradii kelida ku dhacday oo soo laabatay. Marka waxaa meesha soo gelayay wax alla wixii uur ku jirtahay oo caloosha ku jiray oo momentumki ah oo koolankii ah ayaa si toos ah markay fariisato ama istaagtaba halkan u soo buuxinaya. Marka waxay ahayd dhibaato badan ay ku qabtay, xanuun badan ay ku qabtay, way u rafaadsanayd. Markii ayna soo gaartay waan aragnay inay incisional hernia tahay, iyada si aan u qancinno diagnosis-kiina si fiican aan u gaarno ayaa waxaan sameynay CT scan. Marka hore ultrasound aan sameynay waa aragnay inay iyada tahay, kadib CT scan aan sameynay. Scankii ayaan waxaan ku ogaanay in meeshii ay furan tahay waxa ku jiraana ay tahay contents, waxyaaba soo galay oo uur ku jirta ah, sidii mindhicirradii oo kale, sidii momentumkii oo kale, xeyrta Soomaalida waxay tiraahdo caloosha ka samaysan oo dhan ayaa meesha soo galay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qalliinkeedii aan sameynay wax alla wixii meesha soo galayna sidii aan ugu celinay, meeshii waa xirnay. Sidaasoo kale markii la sameeyo waayadii hore waxyaaba aanan jirin oo hadda jira ayaa jiro oo la helay oo horumar fiican laga sameeyey, kaasoo ah shabaq loogu talagalay meelaha saasoo kale markay u dilaacaan ama eernadaba ay mid hore oo weyn ay tahay oo kale, shabaq la geliyo oo la yiraahdo mesh. Meshkaas waa wax synthesis laga sameeyey jirkii oo kale, waxyaabaha ka samaysan waaye jirkii la gelinayaa. Markii meesha la xiro ayaa mar labaad haddana shabaqii lagu adkeynayaa meeshii qabsanayaa si looga hortago in ay mar labaad soo noqoto. Marka meeshkaas la sameeyo waa shay aada u fiican. Qalliimada lagu sameeyo inta badan haddii si fiican loo sameeyo, qof yaqaan uu sameeyo, ma aha wax soo laabanaya. Marka Ilaahay mahadiis waaye, eedadan waxaan u rajaynayaa inay ku caafimaado. Arrinkan hadda aan u sameynay, wax kaloo dhibaataan aysan jirin. Xibnaheedii dhammaa iyo organiskeedii iyo wixii jirka ku jiray oo caloosha ku jiray dhanna meeshii aan ugu celinay, annagoo aan wax ka jaran aysan jirin. Meeshiina gidaarkiina waan u adkeynay oo caloosha shabaqiina waa ku sii adkeynay. Marka waxaan rajaynayaa inay si fiican uga faa'iidaysan doonto. Waxaan asteexaan u soo jeedinayaa marka si aan horeba uga dhawaajiyey in dhakhaatiirta Soomaaliyeed isla markaas qalliinka ah ee dhallinyarada ah marka wax la sameynayo in aada looga fikiro, maxaa yeelay bukaanka shalay qalliin loo sameeyey maanta mar labaad in loo sameeyo wax uu ku farxaya maaha.
أديكنا نندخترها تاعي فالكاجي وأدمر بكون لغته وحشرفه كوما مركا وحشرفه ووناكسن وحد قبني سيد إن تسفي عنو غبته إلهي نوقع عبسته فرينت أنفرايو لخطيرتا والنوعاس فرينت كلاو أنفرايو ضدك جنع ستدا وعسبت الله سميستي وحا مسؤولية دا ضدك وحلقها اللينايو قادي دونه ما ننتهي يوم القيامة يجا قادي دونه حايي لي قف كأي كينا يان ما أها قف أي أغون أليهين ما لها قف ككونترولايو كسياس أوجد من تطبب فليس له طبيب فهو ضامن فهو ضامن فهو ضامن نبي عليه الصلاة والسلام حديث كسر كوير هذه قفك وحدوية سجن دودنا أغون السجا كمسؤولة قيامنا الله يستع وحل قفك وحسك الله مركو عن لنا هاي وحدنا أغون ولا إنها سمين مركز سمين أي سنة تد أغون أله هكلا شقيان تد كأكيني سيدنا هذانا أغون ولا هين كحر الغاتير الصوماليات وغلين كتقانو ولقشة ولقونتروشة هاي لو واحد حلقها لينا مر والبا وهو لالكا هو شخص وحلا ربيني خبطوا زيادة عفماتك لكن الغاتير توالا كينا كونترول اللي هو ما سميه مركو عن لي هاي حلقوا أنتو أنا اللي يسكو قالوا تدالك هلا موجيو تدقون له بدنا لكينا أنا ما ده هاي دتك أقون موضلا لكن ودريم كرتها بلشتنا من هدي مالكو سوف كتو إني سمو ضاعين دلو حبا ضيقان بركت دلو حيقان وحكا كنترول إن الرعي تاسم كسوكو بفرين تيدا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.